wasiirka dhalinyarada iyo sportiga, dhammaan madaxda kala gedisan ee dalka, gudoomiyaha Cabdiraxmaan, injineer Cabdiraxmaan Yariiso, iyo gobolka iyo madaxdiisa kale ee la shaqeysa, dhammaan marti sharafta, hooyooyinka, fanaaniintii, saxaafadda, dhammaan dadka quruxda badan ee caawa halkan sida farxadda leh, kalgacalka quruxda badan iyo jacaylka ii muujiyey iigu soo dhaweeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin. Runtii laba waxba waa ka mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadle, laakiin laba waxba waa ka mahadnaqayaa. Wasiiradda dhalinyarada iyo sportiga Khadiija Diiriye, casuumadda ay ii fidisay ee aan ka aqbalay, ee aan ku imi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dhacday go'aankaana aan qaatay inaan dalkaygii caasimadaydii ka maqnaa dhowr iyo soddon sannadood ayaan daradaas taariikhigaaba iska ahayd, laakiin mar walba hiyiga iyo laabta waan ku hayay, waan soo socday. Runtii marmarna qofku haddii uu dabaal qabo uu isdul taago, marmar wuxuu rabaa in lagu yariixo. Marka maalintii si degdega markay wasiiradu ila soo hadashay oo tiri, waxaanu jecelahay hawlo caynkaasa baa jira, fadlan inaad noo timaadid, oo niri oy mise cashaa ka hadhay saddex afar casho, waxaan isiri taa diyaaru ma tihid, wax badan baan isweydiiyey, laakiin runtii sawriixniinka yarun baaban u baahnaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aanna arkaa in wax badan inooga qabsoomeen imaatinkaas. Taasi waa mid xafladdan quruxda badan iyo casuumaddan ballaadhan iyo soo dhaweyntan uu gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso uu caaweyno ii sameeyey, runtii waa mid aad iyo aad ii taabatay, u weyn, aan aad iyo aad u qiimeynayaan ugu faraxsanahay. Waxaa runtii farxad aad iyo aad weyn ku sii daraysa goobtan aynu maanta taagannahay oo taariikhda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Fiisha guberno waa halkii Soomaaliya aasaaskeedii bay ahayd, xarunteedii bay ahayd, halkii calanka maandeeq bay ahayd. Waa meel qiimaha leh. Tan kale ee aanu aad iyo aad hayb ugu wadeegnaa gobolka Banaadir ma aha oo keliya inaan ku noolaan jiray oon ku soo koray, laakiin laba waxba halkani way leedahay. Oo waa mara xaafaddan Shingaani oon ku noolaa, oo wax badan magaalada intaan deganaa halkaasaan ka deganaa. Markaa meeshan waxay ahayd xaafadaydii bay ahayd. Tan labaadna, markaan u saftay ciyaarihii gobollada gobolka Banaadir, maalintii aanu Jowhare aadaynay is-araggii hore ee ciyaaraha ee aanu gobolka Banaadir u safanaynay, meeshiina laga aanbabixiyey bay ahayd goobtani. Markaasi waxay ahayd sideetankii, waa soddon iyo sideed sano ka hor ayaanu xafiisyadan halkan ka dhaqaaqnay annagoo gobolka metelayna. Marka taariikhahaasoo dhan markaan dib ugu noqdo, aad iyo aad ayay farxadiigu tahay. Dhowr wax ayaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Tan koowaad, arrimaha isboortiga haddaan wax yar ka sheego, horta wasiiradda dhammaysay hadalkii iyadoo halkan soo taagtay, wasiiradii gobollada maamul goboleedyada
iyadoo soo taagtay khubradii iyo odayadii iyo aabayaashii isboortiga aanu ixtiraami jirnay, iyadoo halkan la soo taagay macalinkaygii gobolka Banaadir, yacni waxa weeye sharaxaad iyo arag intaba waynu ku aragnay. Runtii intaa ay wasiiradu sheegtay ayaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, sababtoo waxa weeye dhowr iyo soddonkii dhowr iyo labaatankii sannadood ee dalkeennii burburay, isboortku wuxuu ka mid ama ciyaaruhu waxyaabaha raacay ee burburay. Iminkana sida ay wasiiradu idiin sheegtay, waa markii ugu horreysay ee burburka intii wasaaradda ciyaaruhu jirtay tallaabooyin aan isleeyahay waa wax ku ool ama dhaxalgala ama loo baahnaa, waa markii keliya imaatinkan aan arkay ee loo fadhiyo ee laga shaqaynayo, waa wax aad iyo aad u weyn anaa taa qaba. Sababta waxa weeye inaanay jirin markii hore, waxaad ku garanaysaa waxa iminka loo fadhiyaa waxa weeye in la sameeyo sharci ciyaarihii federalize garaynaya oo goboladii ay joogaan wasiiradoodii joogaan ay iyagu helayaan wixii ay lahaayeen, dalka oo dhanna uu isboortigu ciyaaruhu noqonayaan wax metela oo cid waliba ay kaalinteedii iyo goboladeedii iyo degmooyinkeedii ka muuqato. Taas ayaana noqonaysa wax ummadda wax u tara, la yska wada arko, la oran karo xulkii qaranku waa kaa, kiina metelayay waa kaa, lagu wada faylo, lagu tashado, lana wada hambalyeeyo, guulna laga sugo. Marka runtii waa tallaabo dhaxalgala oo aan leeyahay wasiiradda, shaqo fiican weeye, dhammaystir, waad ku dhiirata dhammaystir, hirgeli, wax weynna way taraysaa, waa bilow aad iyo aad u fiican. Taa ka sokow, waxa weeye horta bini aadamku haddaan halkan iga dambaysa eego, waad maanta farxad igu soo dhoweynaysaan oo ii dabaaldegaysaan, waxa weeye markii aan gobolka Banaadir u qaaday, guusha u keenay waxay ahayd 83 sannadood ka hor, ta Soomaaliyana waxay ahayd 30 sano ka hor. Waxa inagu batay bini aadamka oo dalkeenna iminka ku batay oo aan ahayn wax qarsoon, in bini aadamkii u wada tafaxayteen aragti gaaban iyo dan yar iyo maslaxad yar iyo waxaan ummadda iyo dadka iyo dalka midna dan u ahayn in loo wada tafaxaytay oo wixii caamka ahaa la ilaaway. Intaasi in qof 40 sano ka hor wax sameeyey la xusayo, la soo dhoweynayo, loo dabaaldegayo, waxa weeye maaha cabdi bile, waxa weeye qof kastoo bini aadam oo wax wanaagsan sameeya, inkastay taariikhdu gaadho geeri iyo nololba, qofkii bini aadam ee wax wanaagsan sameeya waa la xusayaa, qofkii waxun sameeyana waa la xusayaa, meelba u taalla, cid walba meelba u taalla. Marka taasay horta tusaale u tahay taariikhda dheer in weli wanaagga iyo xushmadda iyo jacaylka dadkaygii ii hayaan meel walbana aan kala kulmo, maaha xafladaha, waxa weeye istiriidada iyo maqaaxiyaha iyo meel kastaan istaago ayaan ku jiraa soo dhoweynta iyo farxadda iyo hambalyadaas aan kala go'a lahayn, mar walba ku diirsado. Laakiin waxaan uga gudbayaa waxa haddana mar walba aan ku soo celcelinaynaa oo aan leenahay oon ognahoo taagannahay, guusha 40 sano madaxa la gashay guuli kama dambeyn. Runtii taasaa waxay tahay ayaan darawayn, sababtoo waxay ahayd inay ka dambeysay oo mid badani ka dambeysay ayna tahay
bal intaaba haday qaadatay inaynu ka daba tagno awooddeedii waynu leenahay, hibadeedii waynu leenahay, aqoonteedii waynu leenahay. Waxa ina haysta nidaam xumo iyo inagoo aad moodid in qof waliba kabihiisa hortooda uuna eegayo, aanu qofna meel fog eegayn, aanu qofna dareen in cirka iyo waxa weeye marmar bay fiican tahay inaad qoraxda quruxdeeda iyo daruuraha iyo dayaxa iyo xidigaha iminka inaga sarreeya daawatid, oo aadan had iyo jeer indhahaagu halkan uunu jeedin kabahaaga hortooda iyo tallaabadaadu meeshay taallo. Marka aad iyo aad waxaan Soomaali oo dhan wasaaraddii way joogtaa, xidhiidho olombik cid kasta, wasiiradii gobollada ka socday way joogaan. Aynu isku tashanno, aynu wax qabanno guushaas innagaa daliil u ah, innagaa keensannay, iminkana waynu keensan karnaa. Ha noqoto wax inaga go'an oo aynu u gamcaha isaga qabsanno, ka midowno dhallinyaradeennana mar dambe aynu rajadoodii yididiiladoodii soo celinno dhallinyaradeenna, dalkeennana sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo wixii uu haybad lahaa aynu soo celinno. Weligay noloshayda maalintan orod kaa qaaday riyo dheer iyo socod dheer iyo dhibaato fara badan ayaan u maray, laakiin wixii oo dhan waxa iloosiiyey. Aanana arag adduunka wax ka yacni ka dareen weyn ama ka quwad weyn markii aan arkay calankaygii oo kii Maraykanka ka sarreeyey oo adduunkii ugu sarreeyey. Kaalinta labaad orodka waxaa galay dowladda Spain, kaalinta saddexaadna waxaa galay Maraykanka. Sidaasay ahayd sidii calankeennuna ugu sarreeyey, ka Maraykankuna saddexda calanka ugu hooseeyey ahaa. Maxaynu kaloo Maraykanka kula tartami lahayn? Maxaynu kaloo adduunka kula tartami lahayn? Ani ciyaartu waxa weeye waxay noqotay nuclear bomb-ka ay masaakiintu isticmaasho ugu guulaysato oo xaqiiqa ah. Marka insha allah taa guul ayaan inooga rajaynayaa, iyo dareen wanaagsan iyo inaynu isu taagno inaynu guul keenno oo isboortigeena iyo ciyaaraheenna iyo dhallinyaradeenna u soo jeensanno, aynuna ka dhigno priority number one waa dhallinyaradeenna. Iyagaa ah mustaqbalka maanta, iyagaa ah mustaqbalka berito. Innagu dalkeenni aynu burburine, aynu u soo kabno oo wax uga tagno. Taa intaasaan kaga gudbaya, haddii aan ku soo noqdo gobolka Banaadir oo aanu taariikhdan wadaagnay ama dalkeenni wax ka mid a, waxa ka mid a markii iigu horreysay waxaan dalka Itoobiya tegay 1999. Marka Itoobiya waxay ahayd wax weyn oo aan weligay maqalayay. Maalintan 1999-kii Itoobiya tegay, waxa aad iigu soo dhacay xamar. Waxa igu soo baxday xamar burburkeedii 10 sano kadib markaan Itoobiya tegay. Tan waxaan ka yaabay adiistii la sheegayay sida aanay waxbaba u ahayn, iyo waxa yacni dac iyo uskag iyo qashin dhex yaalla ayaan ka yaabay. Magaaladii xamar iyo quruxdii iyo bilicdii iyo horumarkii iyo meeshay joogtay baan xusuustay. Markaasaan dareemay caasimadii aynu iska duwinay qiimaha ay lahayd iyo waxay ahayd, wax laga xanuunsadaba ahayd. Marka waynu soo ceshan karnaa, fanaaniintii baa ku heesayey jidadkan ayaa laamiyadan dumay iyo waxaan dumay iyo daarahan u kaco caddeeya oo dhalaaliya oo halkeedii iyo meel ka fiican ku celiya. Waynu ku celin karnaa, aynu ku ceshanno.
dadkeenii iyo soomaali oo dhanna iyo meel kastay joogaanna midnimadii iyo wanaagii iyo isjacaylkii iyo wada noolaanshihii ay weligeed lahayd aynu ka raadinno. Anigu iminka buug baan wax ka qorqoraya, taariikhdaydii wax baan ka qorqorayaa iminka. Waxaa ka mid a kolley in yar magaalada Xamar waan ka qori doonaa. Marka magaaladan waxaan aad iyo aad uga yaabaa oo nasiib darro ah, wanaag iyo quruxda iyo dad wanaaga iyo deris wanaaga iyo nabadda iyo wanaagga ay Muqdisho lahayd. Inanka soddon jirka ah iyo inanta soddon jirka ah, shan iyo soddon jirada aan weligood arag dhulkaa magaaladaasi waxay ahaan jirtay waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Sababtoo qof loo sharixi karaa ama loogu qori karaa ma jirto. Yaa qiimaha shacabku lahaa iyo Xamar iyo degmooyinkeeda iyo wixii ay ahayd. Marka waxaan uga socdaa, Xamar waa caasimadeennii, dhaqanka aan ka sheekaynayo iyo deris wanaagga aan ka sheekaynayo iyo dhaqankii ay lahayd iyo afartii Faatixo iyo waxaasoo dhan waa la soo celin karaa. Taasi uma baahna dowlad, uma baahna askar iyo sharci enforce karaya. Waxay u baahan tahay dhaqankii in laysaga sheekeeyo, in deris wanaagii la soo celiyo, in soo dhaweyntii Soomaaliya oo dhammi joogtay ee lagu soo dhaweynayay la soo celiyo. Uma baahna dowlad, waxay u baahan tahay shicibka. Orientation bay u baahan tahay, dib u noqoshay u baahan tahay. Inta xusuusta haysa intay joogto inay inta kale gaadhsiisaa loo baahan yahay. In dadkii dhulalka lahaa ama guryaha lahaa la sugo, intay dowlad xoog leh ka imanayso oo qof oranayso qof dhulkaagii haysta ama gurigaagii waa lagaaga saaraya, too late. Taas waxay u baahan tahay shacabka in badani, waxay u baahan tahay culimada, waxay u baahan tahay odayada, waxay u baahan tahay dhaqankii wanaagsanaa ee aan ka sheekeynayay la soo celiyay. Waxaan inoo rajaynayaa khayr, waxaan inoo rajaynayaa Soomaaliya oo adduunka kaalinta ay kaga jiri jirtay iyo midkaas sarreysa ku soo noqota, haybadeedii iyo quruxdeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo midnimadeedii soo noqoto. Aad iyo aad ayaana idinku mahadnaqaya caawa soo dhaweynta qiimaha badan aad isoo wada dhaweyseen gudoomiye injineer Cabdiraxmaan Yariisan. Waxaan leeyahay waxay xaflad aad iyo aad u qurux badan aan aad iyo aad uga helay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin khayr baan inoo rajaynayaa insha Allah.